شن يتوان مع المضمانتا اه اور بحنا كما هينا بوليسكا مال اي كسو حيسيين اما اي كو وصو بندقان بلشد صوماليات ننك واحد لي مسور كيسية مقع عيسى إيا إنو دالكا كودح بحصدايا وفكد او يهي كود بجوغان مال اي كو عدايين إلا هادا مهين باشان مال فوقيان لغر رادنين وحن كو علين ايا إسلام نمادا إيا دولة نمادا مدنو كو مجرتو إن انتا نندالين يراوها مستقبل له او أبابي بلشاة انتا لدلو هادانا لغو دان لعادو وحي وناكسن إيا وحي حنب إن لتلمامو واجبات كان نصارنا كميتا ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa baahda saxaafadda oo mar walba u taagan waan ku adkaynayaa kelmadaas mar walba u taagan inay xogta dalka ka jirto saxda ah goob kasta iyo goor kasta ay u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa oo maanta igu muhiimsan hadalkayga nin la dilay oo la yiraahdo ustaad عبد الرحمن معلو أبيكر لدلي لبيه طبعاً كي بيشي فبروري لواكن لواتني أفر لقود دلي دقمة مدينة إيريا ذا دركين لي سكول كويا لو بركة أها مالين عدل دلي ظهر كودي ظهر نمو لبيه طبعاً كي لا كودي انتو دحي سل دلي وحايا إهيد نكي دلاغ أها وكبح سادة سكولك أو أي إهيد واجبك ساراً qolada iskuulka inay maaragtay qabtaan ninkaas ay ahayd amniga qolada amniga ku shaqalahayd inay qabtaan ay ahayd aan la qaban waxaan rabaa inaan warbixinteeda oo kooban aan dulmaro waxa dhacday mar la markii maxaa wax loo dilay lama dhahay waa dil uu dhaca laakiin waxaan daba socod waxa weeye maxaa ku dhacay hay'adaha amniga boolis iyo booliska ayaa qaabilsan hawlahaas iyo hay'adaha garsoorka waxa ku dhacay qabsaday oo cudurdaar la'aana oo warbixin la'aana oo siday wax u jiraan aanan maaragtay ehelkii marxuumka aanan loo sheegayn ayaan rabaa inaan ka hadlo fariinna gaarsiiyo madaxda qaranka sidaan hore u sheegay dalkan wuxuu nabad iyo barwaaqo iyo horumar ku gaaraya sharciga in la ilaaliyo hay'adaha amniga shaqeeyaan qolo waliba shaqay leedahay shaqadeeda ay qabsato sida saxda aanay u qabsato dee cidda qabsan weydo waxay tahay in toosh lagu shido la tuso madaxdooda la tuso islaamka iyo maaragtay bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo daalimiinta waajibaadkooda aanan gudanayn cidda doonaana aadaanay waxaan rabaa 12kii bisha maanta waxa ka soo wareegtay 15 maalmood maanta ah oo warbixina kama hayno booliska meel ay ku soo xayeysiyeen ama ay ku ugu soo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed ninka wax dilay masawirkiisa iyo magaciisa iyo inuu dalka ku dhex baxsaday oo fakad uu yahay ku daba joogan meel ay ku cadeeyeen ilaa hadda ma hayno sida looga shaqeeyay wiilkii dilay wiilkii Sayid Cali ahaa lagu eedeeyay inuu dilay lul inuu dilay lagu eedeeyay aad bay bulshada uga daba qaadatay booliskana way bandhigeen sawirkiisa iyo magaciisa oo saddexan shaqadii shaqo la mid ah ma aanay qaban aad iyo aad aan u fadeexaynayaa una dhaleeceynayaa booliska Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyahooda ilaa haddana aana jawaab laga haynin waxaan leeyahay laysaga harimaayo waa lagu xisaabtamayaa waxaan rabaa oo kale inaan waajibkaas dusha u saaro oo qoorta aan u suro maanta hadday wax dhacaan iyo berri iyo saa dambe iyo bilaha soo socdo hadday wax dhacaan oo ummadda Soomaaliyeed kala fogeynteeda iyo in dhibaato dhacdo oo qof aan daalim ahayn ay wax gaaraan ay dhacdo mas-uuliyaddaas waxaan rabaa inaan idhaahdo allahumma balaqtu waxa mas-uuliyadda qaadayo booliska Soomaaliyeed iyo taliskooda qof walibana hawl uu leeyahay waxa la sii daayoon ognahay booliska nidaam uu leeyahay qofka wax dilo ama wax haleeyo ama wax xado ama wax dhaco waxaa suurtagal inuu daqiiqadahaas baxsado laakiin reed kale jiro oo la raaci karo oo loo qaban karo dadkii ninkii qoriga haystay oo amniga iskuulka masuulka ka ahaa ninka tooreeda wata sii daayo gudaha u sii daayay markii uu soo dilayna fasaxay
waa la soo xiray markii hore waana dabagalka meesha uu ka bilaaban lahaa iyo xogta saxda in la helo meesha uu ka bilaaban lahaa waay lamana qabanin inta la qabtay la xiray ayaa haddana hay'adaha maxaan maqlay garsoorka dawladda maaragtay maxkamadaha inay amar ku bixiyeen taliska booliska saldhigga booliska inay waceen oo yidhaahdeen siida ma ninkii wax dilay baa markaa ninkaas xirayso marka hay-adaha garsoorkana ha u daayaana booliiska baaritaankooda inay qabsadaan si sharci ah booliiskana shaqadooda ha qabsadaano madaxda qarankana warkan waa gaarsiinayaa baashaan meel fog ayaan laga raadinin waxaan ku celinayaa islaamnimada iyo dowladnimada midna kuma jirto in inta nin dhallinyaro ahoo mustaqbal leh oo abaabiyo bulsho ah inta la dilo haddana lagu danlacaado mana dhici doonto insha allah hay-adaha amniga mar kalan ku adkaynayaa inay hawshaas warbixin degdeg ah naga soo siiyaan caalamka iyo bulshada iyo miidiyahana la wadaagaan kiiskaas meesha uu marayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahidilka maxaa la yidhahdaa sidaas aan u amray wax uma dhacayaana waan kontaroolinaya reerka waan la hadlay waxaana idhi howlaha socdee ha la sug aaska maydka horaan u sheegnay islaamka sida uu qabo ayaa la mariyey maalmood kadib sistamkii dowladda waa isu dhex jirtaa haddii aad raadisay halka ay wax marayaan mas-uuliyiinta laamaha ammaanka maxaad kala soo kulantay oo natiija wax natiijo aan hayno maladeer halkan aana ka sheegay natiijo booliiska waxay ku maqan yihiin ma hayno asalaamu calaykum.